horto ee miska markaan fiirsho Soomaalida iyo hoggaaminteeda iyo taariikhda Soomaalida waa dad pride Soomaalidu sideeda guud ahaan adduunyada waa dad ka pride laakiin waa isku habsaartay waxaan habsaamay qabyaalad taariikhda baan ku sheegay anoo nin dhalinyaro oo waddanka Denmark degan baan habeen train Copenhagen station ka raacayo tareenka aan raacay waxa dad badan baa ila fuulay laakiin maxaddadeedu way toos dambaysay qof dadku way degayeen markii daba feer baan ku soo wadahadlay oday Island dinisho kasoo igu yira wiilow xagaad ka timid where you came from annaga Island dareenna waa iska sheekaysan maraas waxaan ku yiri waxaan ka yimid Soomaaliland kasoo yira faham waan ka saaku Soomaaliya markii soo ku yiri ha geeska Afrika ku taala ku istiri jiray had iyo jeer those who fight each other meaningless all the time dibaatayna haysata dibaatadeena haysata waxa kamida aqooyada dadkan hagi lahaa ee indhaha u ahaa baa dibku ugu soo kala fareynaya qabyaaladku ugu soo kala fareynaya waxa kamida afrikaanka Mugabe Robert Mugabe wuxuu faadkiisi u dambeeyay wuxuu isku dayay inuu UN-ta ay afrikaanku ka helaan ya permanent membership qodobadiisii u dheereed waa dogeed ma ka jeediyay tii Afrikada uu lahaa uu la hadlayay my brother Ban Ki-moon yeah you are very good man but you are not the fighter we cannot make you fighter because waxaan doonayaa in aan xaqeena aan helno statement-igiisa halka kuu sheega we will fight with at the end we will fight waxaanu dagaalamayna a fight for our entity integrity and personalities as African we are African yani standard kiisa ninka afrikaanka wuxuu taagnaa Afrika ninka aqoonyahanka Soomaalilandka ama Soomaaliga waxa laga raaba in aad meel fog fikirto dad professor Samatar library-ga Soomaaliland ay leedahay waa Samatar ismeelahi Soomaalidan hadda meelaha ka sheekeysa Samatar ninka aqoon badan baa jira anuu ismeelahi I don't believe it hadara odayuhu wuxuu leeyahay aniga lug hayaan la tashanaya qoray iyo marka haday xaq buu eer fiil ku ilaawayay eer gaabanaaba jacayl bay he's my best friend for say that waxaan rabaa inuu Samatar oo Afrika u fikiro Afrika inuu fikiran rabaa aqoonta inaanu ka maalnaan rabnaa tayama aanu yiraahdo waa neef xoolo loo mataara dhalayo yiraahdo kan halayga tuuro kana jarsiinayaa isku mid baanahay wax aseen haddii ay dhibaato taagan tahay Soomaaliland waxaan qabaa inaan ku xalino si guud inaan xalna aaminsana oo ay noqoto common issue inaan noqoto aaminsana cooperative responsibility baan aaminsana library-geyga iyo aqoonteedan waa Samatar wax wanaagsan baan ka rajaynayaa laakiin luqadihii u dambeeyay la ku hadlayay luqado fiican ma ahayn waxaa kaloo kamid ah oo aan doonayo inaan wax ka tilmaamo gracias a grad alemán tiare inaan soo qaaday oo qodobaynaa arkay shalay toole inaad arkay ku ha oo yar ku muuqan cadub aan leenahay oo waxaas waa dib weyn u soconay inna waa dhan baa dad afrikaan ah Soomaali ah muslimiin ah walaal ah ma gudubteenu noqonay Soomaali waa gudubtu ila abdullahi sidan tii maaday aadan haaji qalooc noqo waxaan hoosta ku soo xariiqayaa haddii ay garaadku kale to Soomaaliland la yaraatay deema ma laba tuulo iyo hal magaalo ayaa noqonaya dal iyo dowlad noqonaya tan hadii dowlad noqon weyso wayna si macquul ah inuu fikirnaa waxayna aynu xalashadnaa adduunyadu way nala yaabtay waxaan ku soo gabagabeynayaa oo ugu nasiixaynayaa ummadda Soomaalida inaan iyagu istabar gaabin inaan istabar goynin ee ay si maskax iyo aqli leh maskaxda toojiyaan haddii kale waxa ku dhacaysa dhibaatada maanta haysata carab carab tiradeedu waa 464 million Israa'iilna waa 9 million 464 million ayaa waxaa ka quality badan 9 million faruu waxba ma aha ee waa caqliga aqoonyahanka Soomaaligu si jaamacad kastaa ka soo baxo wuxuu ku soo dhabaanayaa tuuladayda aan difaacaya oo dadka kale ka difaacaya marka anigu ilama fiicno horto miska markaan fiirsho Soomaalida
iyo hoggaaminteeda iyo taariikhda Soomaalida waa dad pride Soomaalidu sideeda guud ahaan adduunyada waa dad ka pride laakiin waa isku habsaantay waxaan habsaamay qabyaalad taariikhda baan ku sheegay anoo nin dhalinyaro oo waddanka Denmark degan baan habeen train Copenhagen station ka raacayo tareenka aan raacay waxa dad badan baa ila fuulay laakiin maxaddadeedu way too dambaysay ahayd qof dadku way degayeen markii daba feer baan ku soo wadahadlay oday iyo islaan diinasho basu igu yira wiilow xagaad ka timi where you came from annaga cidlaanu dareennay inaad iska sheekaysano markaas waxaan ku yiri waxaan ka yimid somaliland basu yara fahm waa markaasaan ku soomaaliya markaas wuxuu yiri ha geeska afrika ku taala kuwa istiri jiray had iyo jeer those who fight each other meaningless all the time dhibaatadayna haysata waxaa ka mid ah aqoonyaha dadkan hagi lahaa ee indhaha u ahaa baa dib kugu soo kala fureynaya qabyaaladku kugu soo kala fureynaya waxaa ka mid ah afrikaanka Mugabe Robert Mugabe wuxuu faadkiisii u dambeysay wuxuu isku dayay inuu UN ta ay afrikaanku ka helaan yaa permanent membership khudbadiisii u dheereed waad ogeed ma ka jeediyey tii afrikada uu lahaa uu la hadlayay my brother Ban Ki-moon yeah you are very good man but you are not the fighter we cannot make you fighter because waxaan doonayaa inaan xaqeen aan helno statementigiisa halka kuu sheega we will fight with at the end we will fight waanu dagaalamaynaa a fight for our entity integrity and personalities as african we are african yani standardkiisa ninka afrikaanka wuxuu taagnaa afrika ninka aqoonyahanka somalilandarka ama soomaaliga waxaa laga rabaa in aad meel fog ka fikirto hadda professor samatar library-ga somaliland ay leedahay waa samatar ismalihi soomaalidan hadda meelahan ka sheekaysa samatar ninka aqoon badan baa jiraan ismalihi i don't believe it haddana odaygii wuxuu leeyahay aniga lug hayaan la tashanaya qoray iyo marka hadday xaq buu eerfiil ku ilaawayay ceer gaabanaaba jecel bay he's my best friend for saying that waxaan rabaa inuu samatar uu afrika u fikiro afrika inuu fikiraan rabaa aqoonta inaanu ka maalnaan rabnaa taya maaha inuu yiraahdo waa neef xoolo laba mataana dhalayo yiraahdo kan halayga tuuro kanaan jarsiinayaa isku mid baynaa waxaaseen haddii ay dhibaato taagan tahay somaliland waxaan qabaa inaan ku xalino si guud inaan u xalnaa aaminsanaa oo ay noqoto common issue inoo noqoto aaminsanaa cooperative responsibility baan aaminsanaa library-geygii aqoonteedan waa samatar wax wanaagsan baan ka rajaynayaa laakiin luqadihii u dambeeyey maanlid ku hadlayay luqado fiican ma ahayn waxaa kaloo ka mid a oo aan doonaya inaan xeer ka tilmaamo grasagrad calimaan jeclay inaan soo qaaday oo khudbadaynaya arkay shalay toole inaad eerka yaan kuu muuqanin cadow baan leenahay waxaas waa dib weyn u soconnay inagoo dhan baa dad afrikaan aho soomaali aho muslimiin aho walaala ah ma gudubtaynu noqonay soomaali waa ma gudubto ilaa cabdulaahi sidaan tim cadeeye aadan xaaji qalloocu noqo waxaan hoosta ku soo xariiqayaa haddii ay garaadku kaleeto somalilan la yaraatay dee ma laba tuulo iyo hal magaalo ayaa noqonaya dal iyo dowlad noqonaya tan haddii dowlad noqon weyso waa inaan si macquul aynu u fikirnaa waxayna aynu xalashadnaa adduunyada way nala yaabtay waxaan kusoo gabagabaynayaa oon ugu naseexaynayaa ummadda soomaalida inaan iyagu isdabar gaabin inaan isdabar goynin ee ay si maskax iyo caqli leh maskaxda toojiyaan haddii kale waxaa ku dhacaysa dhibaatada maanta haysata carab tiradeedu waa 464 million israa'iilna waa 9 million 464 million ayaa waxaa ka quality badan 9 million faruu waxba ma ahan ee waa caqliga aqoonyahanka soomaaligu si jaamacad kastaa ka soo baxo wuxuu kusoo dhabaanayaa tuuladayaasaan aan difaacaya oo dadka kale ka difaacaya marka anigu ilama fiicno.